hay'adda mina saarista ee lagu magacaabo MAG iyo ciidanka u taabaran burburinta miinooyinka iyo walxa qarxa ee magacooda loo soo gaabiyo EOD ayaa maanta hawlgalay isugu jira wacyigelin iyo burburin miinooyinka ah waxay ka bilaabeen magaalada Buuhoole ee xarunta gobolka Cayn hay'addan oo aysan ahayn markii ugu horeysay hawlgal ka sameysa gobolka Cayn ayaa maanta waxay sameysay hawlgal ay ku burburinayso waxyaabaha qarxa Peter John oo kamid ah mas'uuliyiinta hoggaaminaysa hay'addan ayaa ka warramay hawlgalka ay maanta ka sameeyeen magaalada Buuhoole. Yeah, okay, this was quite dangerous RPG, condition RPG, found in Buuhoole. So we have taken it outside of the city and destroyed it by demolition. Wuxuu leeyahay waxbad bazookaas u jeedan magaalada gudaha ka soo qaadnay banaanka aan keenay khatar buu ahaa waana burburinay. After we do the demolition, we always check the pit to make sure the item has been fully destroyed by the explosive charge. Marka qaraxa sameeyna kadib wuxuu leeyahay godkan imaanna waa fiirina inuu safe yahay in la iman karo inkasta haddii meel nabdoonay tahay markaas waa la soo geli karaa laakiin inta ka horeysa cidna lama ogolaanayo inay imaato. I always emphasize that any unexploded ordnance that is found should not be touched and should be reported to the authorities. Mar walba waxaan ku celceliyaa haddii aad aragtaan wax qarxa oo meel yaalla in aanan gacanta lagu taaban la soo sheego ama booliisku soo sheego ama maamulka deegaanka soo sheego annaga soo galayna marka. The reason for this is some items can be very dangerous to move, and there have been a number of accidents in the past where people have moved or tried to disassemble unexploded ordnance and it has exploded. Sababta oo leh in saas waxa uu leeyahay waxa qarqood kuwa dhacay waay marka hadii la taabto mise aad isku dayday inaad qaadid ee qarxaan baa laga yaabaa dhowr shil baa dhaca uu leeyahay oo arrimo noocan ah ku saabsan marka khatar waa uu leeyahay in la taabto. An item like the RPG would kill or seriously injure anyone within a 5-meter radius of the explosion. Hadda bazookaha camal aad u jeedeen halka lagu burburiyo wuxuu leeyahay 5 meter oo square ah wixii joogo wax u geysanaya duqarxa intaas wixii joogo u dilaya uu leeyahay marka waa khatar. And fragmentation from the item and the shape charge could kill at a much or seriously injure at a much greater distance. So it is very important that items are not touched. There was a case in Mozambique where anti-personnel fragmentation mine was being played with by children and 14 people died when the mine exploded. Waxaan xasuustaa wax dhacday Mozambique ka dhacday oo ay ku dheereen hubka noocaan ah ku dhimantay 14 qof ugu yaraan marka waa khatar buu leeyahay khatar waa muhiim in la soo sheego hadda aragtaan. And other stories from Afghanistan where an 82mm mortar was being played with by children and it exploded and 8 children were killed and one was very seriously injured. Afghanistan waxaan xasuustaa wax dhacday hal xabo oo biyo ah oo dilay ugu yaraan 8 intay ku dheeleen garow waa 8 ku dilay garow garow. In Basaso 2 years ago children were playing with a grenade, the grenade exploded and one child was killed and one very seriously injured, he lost 2 legs and an arm. Basasada 2 sano ka hor wuxuu leeyahay hal xabo baba ciyaar ku dheeleen bombadii way qaraxday midna way dishay uu leeyahay midna labada lugoodii gacan bay ka goysay indhahana waa kirid. So I would emphasize to everyone that these items are potentially very dangerous. Marka waxaan qof walba sheegaa uu leeyahay qalabkan waa qalab khatar ah waan ku celcelinayaa waa khatar yana loo dhawaan. Okay, thank you. Dhinaca kale saraakiisha hay'adda ayaa waxay booqdeen qaar ka mid ah iskuulada ku yaala magaalada Buuhoole halkaas oo ay ka sameeyeen wacyigelin ku aadan iska ilaalinta waxyaabaha qarxa. Si kastaba ha ahaatee dadweynaha ku dhaqan magaalada Buuhoole ayaa si weyn u soo dhaweeyey hawlgalka lagu burburinayo walxaha qarxa iyo miinooyinka ayna wadaan hay'adda MAG iyo ciidanka sida gaarka ugu taabaran burburinta waxyaabaha qarxa. Buuhoole iyo tuulooyin ku hareeraysan
دقمي كلام على تولين إن شاء الله إذا كان فعلنا سين إن شاء الله دينا برجع وبرجع إن شاء الله ما نحن منوين كي يوحد منوين كي يوحد طلب يوكلاني منوين كي يوحد منوين كي يوحد هذا هو هي ذلك إنه كوي شيء سامي دقارة من عاصمة يمدي يعني كوي شيء يبطلين كل سنة ما قصي ما مولها معلية أرضها أحمد عبد القادر جبان درويش تي في بوهو ليه.